wa soo baxaya macluumaad ku saabsandowlada federaalk soomaaliya wado qorsho kusaabsan sidii muqdisho ay u qaba lehda aroos wadareed lagu xasuusanayo dadkii ku dhintay caasimada arooswadareedkan ayaa la doonayaa in lagu xuso octobar dadkii kudhintay caasimada laba sano kahor muqdisho ab anokhor waxaa kadhacay weerarkii ugu khasaaraha badnaa marka loo ego qaarada afrika oo dhan soomaaliya weerarkaas waxaa kaga dhintay booo qofoo dad rayd ah kadib markii gaari xamuul ah walaa qarxa laga soo buuxiyey ku qarxi bartamaha isgoyska sobe halkaas ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah wa waxaana qaraxaas uu noqday kii ugu saameynta badnaa dadku inay hadal hayaan sanadkii hore dowlada federaalk ayaa xus weyn ku qabatay caasimada lagu xasuusanayo dadkii ku dhintay weerarkaasi

dadka kunool caasimada oo boqol qof oo wiil iyo gabdho kakooban laisku guurinayo inkastoo qorshahaasuya qorsho hadalhaynteedu aad u weyn tahay hadase ma jirto warcad dowlada ku saabsan arintaasa laakiin hadii la sameeyo arooswasareedka aynoqowaa kii ugu horeeye ka dhaca dalka dowlad ay noqon doonto waxyaaba y kaga dubnaato dowladihii dalka kaga horeeye aroswasareayaa la ogena qaabka uu noqon doono